بسم الله الرحمن الرحيم وبرنامج جارة وأن إذا كحوق الرمي دانو سيدا لوج سومو ودن كنوروي جارهان وقوي جيسا وأيضا هواي راتي حلي هذا قار قرحة كبس دين حلي هذا قارنا أيضا كبس وابحين هذا وصون تعيا وحيكسو عادي حلي أيضا قرحة دين با هذا برنامج كان وأن كل إيج دانو أما أن كل فرنقين دانو حالتاس يوحى أي دين تو كقبطه ير سيدا لغة كلا سامي دتك يجا أو سيالة كلا جدسين لغة في ديوري أما دتك قربا مركا أي بنانتها إن إلا سامان قار أصل لا سامان قارنا ما كلا سامان أي لبده بقى وح بنائهين فلسيدا دتك أي مجال دك نوري ويجا أما قارهان مجال دبودو أي لك لا سامين قارنا أصل لا سامين قارنا ما كلا سامين وهالكاس كلا دوينا شو تشرو أو لبده بقى وح بنائ أيهين أيام وحن برنامج كان إذن كسو دياريي مغالدة بوضة أنيغو أوتد بدن ومغالدة كنول أمدان يارو مغالدة كنول كوحوغ ورايستي وفوال بحالك أولا سوميه هاي إيو سيدوو أركو إيو حيالها أغو ماركتي يابك بدنا عمو حياليه أوسن حوايا راتي أوسن فيلين أمركو أويمي وغويغ نوروي أولا قرمي وأكامي تاي وفقف باوكو أوسن حوايا راتي كفكرين in u tagayo meel qoraxdu aysan dhaceynba marka kuwaas iyo kuwa la mid ah bar aanu dhalinyaro fara badan aanu ka wada sheekaysanay ana barnaamijkan ugu talagalay in aan dadka Soomaaliyeed ee dafaha caalamka jooga inay kaga bogtaan dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaan qabaa sida anigu ba qabay inaysan aaminsanayn inaysan jirin meel qoraxdu aysan ka dhaceynba meel qoraxdu aysan ka dhicin iska soo taagantahay taasina ay noqon doonto wax qofka marka ay ku cusub tahay u la yaabo bal hadeerna waxaynu gudagalaynaa sida aanu dhalinyarada wada sheekaysanay iyo sida ay u arkaan iyo qaabka u soomeen maasanta suule hadaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo in wadanka amsi Norway loogu soomo horta sida ay u badan tahay Yurubta ama waa waxa la soomaa wax ka badan 18 saac oo uu kala duwan yahay wadamada sida Sweden, Denmark, Norway qaba hal soomaa dhowr 18 saac 19 saac 20 saac hadda sida Norway marka hadda aan ku noolaansay special uga hadalno tusaale waxa saac 20 saac wax ka badan sida wadanka koobteen dhinaca koobteen laakiin waxa jira dhinaca ugu weyn kale dadku inay soomaa wax ka yar minaa 20 saac wax ka yar salaahan hadda anagu waxaanu nahay magaalada Buudo xamarani warwadanka saxaalan Buudo Soomaayo en si faahfaahsan oo rogaa kala baxsan hadaan u faahfaahay oo istiibiyo Buudo waxa taa laqooyi Norway ina waa gobolada laqooyi wadanka Norway saaso ay tahayna waxa weeye kala shaqo marka go'aan wadanka ma aha meel loo wadan karo gaar ahaan laakiin waa asal hal wadanka laakiin wadanka wuxuu leeyahay galbeed koonfur qoyi marka wadan caa qoyi wadanka dadku waxa la soomaa halkan sida Soomaaliyo kale waxaan la soonaa marka oo ku afro en haddii inta wax yar ku sii daro tusaale aan rabadaankii hore dadku waxa la soo yidhi dadan halka jooga wax la soo oslo oo raaca oslo oslo kale wadanka caasiga ee meesha looga tiriya waxa la soo walaabta sax qabdo laba ilaa saac inta saal soomaa ama ku ilaa saamira marka laakiin halkan waxa la soomaa wax yar 19 saac 18 saac 20 saac aad isii Soomaaliya caadi ah 12 saac markii sideen marka caadi ah dadku caadi ah soo jiraan baan u soonaa marka ugu rabaankii hadda kan ka horeeyay waxa jirtay magaalada wax ku yaal hal masjid oo meesha soo raacay masr oo kasu yimaadaan kutukadaan en oo ah en nunro kartu hoose in budo marka dadka markii la wada hadlay oo loo shiro wax la yiraahdo mina wadaada badan yimaadeen oo loo mana shaqada wax la yiri ina aan la soo noo oo en marka khalafaad badan baan yiri qolas oo qabsaday dadkii waxa la yiri saddex waxa la dhigay ka madax banaan ina wadanka la raacdaan oo la soo taan sida wadanka afraad saaxo waxa muddooyinka badan looga soo noo ina wadanka ku dhufiyaan la soo taan ina ma ka raacdaan iyo meesha wadan muslim in ku dhow ina la soo noqortaan sida wadamada muslimka ay ku xiga oo macnaha abu marka dambe dadku waxa la soo aqbartay muslimka oo meelana ku noola inay raacaan marka
مخالفه واحد المسلم واحد كون عسن ماها مركب ذكر مش عقدها ما كرها وذكر لي ماهن غوي نور ويسيد ترمسو هاشتاق ولا حكى إنه يصير يقولن رويهم هذا حكى إنه يصير رويهم كل واحد على راسه ما مركب سول هذا ما صار معناها خلاص فكر بعد النور اللي وصل صوما ثم ما كرها عسن ثم بدون نور نور بقى غوي نور وثنور أو بلس صوما كونفورتا أو نور لا خصا صومنا ويجرن أو أيه مر عسن أوون ماذا دون مركز الشيخان وضبط العلماء ومتمربنا كان نوي مادين واحد يريد الله وضبع وصح منا واحد خلط من جرمنا الحمد لله رب العالمين كانوا خدموا كانوا صنعنا الله كلاب كله برهامي تشكارا عينو في قور بحنطونا مع عينو كل تسكو بجرسين دون كنو شغو قويقا نوروي مقالا بول قرح لو كمدا كل من يحفر يا كا ضدون او سوماليا ضدون ميرب ونصمه ورئي من سنين ميل حاجتاجون كمدا عشان قرح بك دين adigu waxaad markaad qoyiga loo wajiyo ee aad ku xaraashay waxa uu yabanaa horta meerka koowaad oo ku soo dhaway barnaamijka Norwegian imaade imaashada koowaad wiligii intan horta Afrika iyo Soomaaliya inta joogay ama wadamada askari Greek iyo maana ku fikirin wadan waxa tagi doonta qoraxdu aysan u dhicin ama aan maalin lahayn hadda samarkii hore noo soo dhaafo kala maalin dambe ma jirin laba saaci ahayd haddeertaan waxaan ku jirnaa xilli aysan boqorxadu noo dhicin midas la yaabay horta igu noqotay midda koobad hadda u soo laabanay barnaamijka soonka dadku qaar waxay qaateen miila Soomaan Oslo dadna waxay qaateen Saudiya marka de anagu ma daama aan toogno gobol yar oo masaajid ku leenahay culimo aan ku leenahay dadka culimadaas aan raacnay anagu waxaan ku raacnay waa loo soo fatwado ayaga xitaalifta kooda wuxuuigan kala culimaan nooga imaatay saasaan u qaadan horta midka koobaad inaan la soo macno Saudiya bisteema anaga iskale Oslo iyo Saudiya laakiin anigu waxa dadku ku soo maanaa Saudiya waxa aan ku qaatay oo kamid ah Saudiya dadka qaatay horta dadna Oslo ay qaateen Oslo kala hadda maanta markii la dhaho ma ku taalo maxkamad Islaam ama barnaamij wax islaam hukum islaam lagu fili karo mid ka taalo Saudiya waxaan ku qaatay taasa dambiga wadan sabab islaam diin hukumka maxkamad iyo wax walba islaam ay yihiin taasaan ku qaatay iyada marka aynu eegno adiga markaad timi wadankan soonta waxaa soo badan ba ku soonta soonta labaad ma soo soonka oran soonta marka mise waxaad ku soonta ma soon karo waxay jiraan soonkii hore kala gobolkan maana joogin oo furta Norway joogay qoraxduna way noo dhicis waxaan soo maayay markaas 17 saacadood 17 saacadood aan aan soo maayay okay waxa qiyaastay waxa jira kula nool wada ku kula nool oo iyagu la jiskooda ku soo maamaka maxaa kalifa inay farqigaas waxaa kalifa qof walba horta meeshan diin meesha taala diintuna ma ahan ra'yi qofku bini aadanka markii soon la dhaho masaajidaan hadda ku xirannahay culimaan ku xirannahay dadka magacdoodii sareeya oo Oslo nooga imaaday dowlad magaalada oo islaba ka soo tagay ayagiiba hadday soom ay furayaan meesha Saudi ay la soomaayaan anigu waxaan kula tali lahaa dadkaas inay raacaan culimada ay ka dambeeyaan laakiin qofku hadduu cilmi u leeyahay oo xadiis ama wax soo dalilinahay oo dhahay aniga saasaan ku diiday hanoo keen xadiiska waan raacayna haduu ma san saaxay kaasina fuuha xabraw cimiladan oo kale Soomaaliya kama jirin marka ma islahayd waxaan ka arkaa sidan oo kale waligaa ma wakhriyoonin cimilada camal arkaysa waxaan arki jirnay 12 saac ama 6 maqrimo qoraxda dhacays iyo 6 subaxnimo iyo subaxays qoraxda aan arki jirin inta aduun ku nool waqtigan arkay ma isbeen qoraxda soo jeeda waaba la yaabo hayri adigu xasuusid marka soonti ku horeysay mataana mise sooma koray baad ku soonta ma soonkaana igu horeey tan joognay boo aba qabalo ka sooma xasuusna waxay la soomaan Oslo oo wadanka u dhow sida cumuladu culimadu u fadhiyotay dadna waxay la soomaan marka labada barnaamij marka xagga diiniga la soo barbardhigay kulay ay wadadana ka horeysanay waa wax isku wax magaraansa labadaba la qaadan karo banaan een adiga jaamacaan waxaad noo sheegtay inaad qaadatay marka had mid ka jiraa mid ka jiraa maxa adiga kugu kalifay aan makar qaadin waa sax uru waa su'aal oo aad u wanaagsan dad dar isweydiinaya waxa la horta dadba waa waxa ku raacdaayo Soomaali waxa jir jiray waagii Soomaaliya ahayd oo
gobolada daaniya Soomaaliya si u badan waxa aan laba qaybo loo kala soo maray dad waxa jira maalin dadka ka dambeeyo waxa uu leeyahay maalintii akhwaanka weey iyo maalintii waxa weeyta weeyta maala maalin kale horay jiray marka waxa jirta qolo aan labadaas bahayn waxa sameeyaa akhwaanka qolo ugu dambeeyso oo soo mise akhwaanka way la soo maro oo ugu hor afuraysa tii weeytaan way la afuraa macnaheedu waa system ayuu fududkiisa ugu midaysanay waxa jira suudaan dadku diiri leeyahay qolaha maamulaha minaha usra waxay u raaceen ma halka saac la afuriyo qolanka la saddex saac barkasi dambeeyaan ba ma waa way jirtaa waa sax aray rabadaan ku aan imid oo salaana soo jiray mana system ma fahmin oo wax markaad cilmi u lahayn anuu sheekh ma ihi oo dad qomaanta in fadwoonayo cilmigeeda la oranayo saas sax sax hadii soo dirireeyay laakiin ilaa aqal wax ku sii inaad waxna kala ogaatid wax qalad iyo wax sax laakiin adigu rabadaan ku aan muxsan ka rabadaan ki labaad waxaan noo yeeyay wadaad badan gobol badan ka yimid mustamar baa lagu qabtay Oslo ugeeyaa waxaad baan qaantada ku qortay sheekh baan u geeyay dad su'aalaha shaqo weydiin waa wiil xukun waxa ku noqday waqooy Norway dadku sidaasi leeyihiin qaybta hal raaco tan wax leenina casr marka sheekh baan weydiiyay waxa ku yiri sidee macnaha waa baan sidee qaban waxa maanaaya muslim rabadaankii labaad hadda rabadaankii tiix soo reeyay waa waayo mutabar sheekh qabada baan loo yimid oo sheekh Mustafa Kamiliya shaqo ka kamiliya ayo sheekh al-Muslim sheekh qabada ma badanay ku marka weydiin waxa noo sheegeen waxa lagu yiri sheegatay labadu waa sax oo soo raacay oo dadkan afsaay barka afreeshay safar afriyaa waa sax hadii aad raacid qorada todobaad afreeso oo buudo oo qoyiga la socota markana waa sax labadaba marka soo noqonay ka dib marka mudaj murtu iyo waxa la yiri khilaaf la gelin dadka magaalada wax isku raacay si u dhigin inay wada soomaan ay todobaad ay raacaan oo khilaaf musuq fiican anagu saasan ku raacay marka Maxamed Nuux aadan ku soo dhow barnaamij gaar ah oo ugu talagalay inaan kaga warbixiyo cimilada nuqoyiga Norway oo aysan marnaba qorraxdu ka dhicin xilliyadan soontan ay ku soo beegantay dadkii ay magaraansa tafaraaq badan iyo xoogaa jahwareer ay ku riday marka bal waxaan doonayaa Maxamed adigoo ah dhalinyarada waddanka Norway ku nool gaar ahaan nuqoyiga Norway inaad bal nooga warbixisid sida bal qoraxdan waddankan iyo soonta sayso say bal xaaladu tahay iyo bal waxyaalaha adag ee ka taagan bal inaad fikir ahaan bal adigu waxa ka horaysiin nagu warbixid ba Okay bismillaah rahmaan rahiim sidaa sheegtayba waxaan ku noolahay Norwegian ku noolahay qoyiga Norwegian ka noolahay qoyiga Norwegian waxa ka mid tahay meelaha adduunka ka mid ah ama deewo tan kala baad ayaan aad u ka dhigtay waqtiga samirka in fayn ku jirno kale u bisha Ramadaan soo baxay inkastoo wadanka Norway qayb ka mid ah aad u ka dhaqdo sida Oslo iyo gobolada Konfred iyo gobolada Galbeed ee aad u ka dhaqda waxaan aad u dhaqda koobii 10 koob la ay kasoo bilaabantay macnaha taqriiban 3 saacadood iyo bad 4 saacadood iyo ay maqnaana saacadood ay dhacan sanaysa inta kale way soo jeedisa laakiin mushkiladu waa waddanka gobolada Muqooyiga inagu boodayn ku noolahay 24 ka saacadood oo waqtigan imi kareen ku jirna waa cadceed inkastoo dadka booday looga soo horreeyay sheegayaan in waqtiyada qaarkood ay wada noqon doonto sidan oo kale wada habeen ama saacad lama laba saacadood la arki doono rabadaanada dambe soo socda oo waqtiga samarka in imi ku jirna waqtiga February iyo kale March bidahaas ay waqtiga tigi doonto xilligaas bisha rabadaan alxamdulillaah inagu weyn soona laba qowl baa jira oo dadka muslimiinta ah ee gobolada Muqooyiga ku nool ay isticmaalaya qol waxay isticmaalayaan the nearest place barta kuugu dhow ee aad eedi ka dhacdo inaad la soonto sidaas oo qabaan culimada badan oo Soomaaliya kale dadka deedinta oo intooda badan oo qasha inta badan xoogga ah u muuqata inay xoogga tahay waddii YouTube kaad gasho kale sheekh Hassan waxa kale sa sheekh dirbad kale sa soo ga qowl qashiga iyo sheekh Umar bad kale sa soo sidaas oo kale halka kuugu dhow la sooma waxa jira qowl kale oo oranaya saacado hal tiriyo oo intii dadka muslimiinta ah marka oo kale ku nooli ama xaramka ku nooli inta saacadood ay soomaan 13 saacadood afar afriqan inta ha soomaan dadka qowl kale noo saa dadka inta badan qowlka qaateena waa ka oranaya in marka la sooma dadka muslimiinta marka ku dhaqan inta saacadood ay soomaan in la mida fasumina salaadii ay xirano inta bisha rabada ilaahay labada qolaba ka xafalo ama waxa ka mid ah qolada soomaasi halka kuugu dhow aad
cadceedi ka dhacdo la soo qolada la soo misaaban ka midahay ilaahay wax karjinaya labada qolada inaanu ajarkooga dayicin waayo bisha kabadan waa bisha ilaahay keligii naftiisa ku lamaanaya camasha kaloo dhan isagu sumay bini aadanka iska lagu laakiin bisha rabadan anigaana idinka abaalmarinaya ilaahay waxaan ka baryay dadka muslimiinta dhammaantood inuu ka abaalmariyo oo bisha aanay ka dayacmin oo bisha ilaahay siiyo khayrkeeda markaad aragto dee anuuta halka dhulkan ka nimi ee dhulkii dee afrika inuu ka nimi geeska afrika inuu ka nimi waxay dhulada isleegta habeenka iyo maalinta waxay dhulan baraf lahayn waxay ahayd dhulan cadceed badanoo shaynada lahayn oo dul taagnaysa dhulan habeenku ku badnayn maalintuna ku badnayn dhul dadkaagiya bisha rabadan markay soo gasho waa la dareemis halkan waxaa lama dareemi waxba sistemkiisa kama bedeli waa sidii uun rabadan ama taamiyana waxaa ka siiya badan doona maalinta iido dadku dhan farxi jireen halkan cid farxaysa arki miisid cidna xasan arki miisid meel dad tumin yana arki miisid salaada la tukan yani walow albaabka baxaya qof qof ma jirto noloshii iyo wixii sistemkii mujtamic dhammaan muslimiinta organisika ma jirto cibaadadii oo kale taanjidkii ama rabadan taraawiixdii la ogaayay wixii dhan waa qalli waxaa laga yaabaa magaalooyinka dadku isku badan yihiin sida oslo oo kale magaalooyinka saasay dee islaamic communities ku badan yihiin bulshooyinka muslimiinta ku badan yihiin in dee laga oogo inkasta iyo laftooda daruufoos ama waxaa laga yaabaa inuu tareenku 4 saacadood kula soo socdo qofkii 3 saacadood afura ama suuqu ku afura uu ku suxurta ku soomaa mise gurigiisii iyo lafteeduba mushkulada qofkii ma saacadu tareen soo saarnada waanu sii saarnaanayaa saacad haddii uu centerka yimaado uu masaajidkii joogo waxay noqonaysaa inuu masaajidka cashadii 4:00 ka cuno uu halkaa ku afuro halkaas centra wixii ku tukado halkaa taanjidka ku tukado salaadii subax ku tukado dabeedna uu halkaa ka amba uu gurigiisii taro arrintaasina iyaduna waa mushkulad kaloo dee qoysaskii hooyadii aabihii gurigii haddii aabihii ka wada maqnaado hooyadii waa ku dhibaato culays dee maaha meesha dunidii furnayd ee dadka muslimiinta ahayd ee waalidku awoodda badan lahayd marka insha allah bismillahi karim danuna khayr baan idinkana ilaahay waxaan leenahay taqabal allah minna wa minkum saar cala acmaal adiga marka inuu bal su'aal kale ku daro adiga markaad wadankan timi cimiladan aad aragtay maxaad ma islahayd cimilada noocan oo kale aad arkaysaa maxaase kugu yaabbadnaa niyo horta kolley waan aaminsanaa in dee yurub weliba dee wadana scandinavianku inay ka jirto dee mushkilad caynkaas oo cadceed ah laakiinse waxaan ka sii yaabaa anugu ismaan lahayn dad baa maka ku sooma iyagoo yurub jooga in maka ku sooma markii laygu ihi makaan la soo dhaarto waan yaabay oo nima maalintiin ba inagaa madka isku mad lacaba ah dad shundhoma inagaa xaggiin seenu la dhinaca laygu ihi culin baa inoo fidiyootay saaya saasaa ku jira kheyrku okay ilaahay ka aqbal rabadaantii hore waxaan la soomay dadka maka oo 12 ciishaan la soomay dhowr iyo toban aslan la kusoo soomay oo waxaan la soomay qolada reer islaacdeed faracsan qoladana dhowr iyo toban baan la soomay buudo waxyaabaha iska ka dhaafaya waxa ka mid ah de qof yurub jooga baa maka la soomaaya oo hargeysa isku afur noqonaya wallahi iyada lafteedu waa hawlada adigaad waxaad sheegtay tii hore inaad la soontay qayb maka la soontay tana waxaad la soontay oslo oo meesha kugu dhowa maxaa farqiga u dhexeeya maxaad dareentay adugu marka maxaase labada meelood ku kala jeclaysatay oo iyo waxaa jira camalku inuu sax yahay inuu khaldiyo wax ku garan siduu qalbigaagu ugu dego anigu qalbigayga ku digi waayay dadka usla la soomaaya kutaa fiicane si yaroo shakiyo iskaalo laakiin iminka waxaan aaminsanay inaan meel cadceedi ka dhacdo inaan waafajiyey aayaddii qur-aanka ida ilaahay leeyahay war waxaad soontaan marka cadceedu dhacdo marka ilaa inta cadceedu dhacayso afurnaad inta soomanaada inta cadceedu dhacdo soo baxdo ilaa intay dhacayso marka laba iyadu waxay leedahay laba meeqaan buu ilaahay ku xayiray marka la afuraayana wuxuu yidhi xataa tabayan alkhayd alabyad min alkhayd alasfal inta liidka madoobu liidka cadiska guri cuntadu waa idin xala halka kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi qoom khayrku kama suuliyo ilaa intay afurka dedejinayaan marka afurkii waxaa la isku waafaqay inuu yahay inta Shucayb Cabdicasiis kusoo dhawow barnaamij gaar ah oo aynu kaga warbixin doono ama aynu ku eegi doono sida looga soo mago qoyiga Norway adigu waxaad joogtaa ku nooshahay magaalada Buudo kulli xafilayaa waqti badan oo kusoo mis adigu maxaa inuu soo tirsanaa kusoo mis ayna kowitan jir manaas kowitan jir ilaa bal adigu waxaa tahay dhalinyarada magaalada Buudo ku nool inaad bal nooga warbixisid waxyaalihii adiga markaad cimiladan iyo cimiladan kale Soomaaliya waxa farqiga kugu badnaa ayaad aragtay ama waxaa la yaabtay kugu badnaa bal inaad yaro warbixin ku sii koobinaysid ama hasan tahay
wadanka Norway cimiladiisa ama farqi u dhexeeya wadanka Soomaaliya ama wadanka kale way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin dhanka waqooyiga Norway, qoraxda ma ka dhacdo 4-9 dhanka koofreedna waa ka dhacda laasim saas la umaleyna. Marka haddaan usoo laabano soonka dadka buuro ku nool qaar waxay qaateen marka qaarna waxay qaateen Oslo. Marka aniga waxaa kamid ahay dadka Oslo qaatay. Aad iyo aad adigu waxaad qaadatay Oslo markii wadankan aad aragteen inaan qoraxi dhacayn, sidaa daraaddeed culimadu ay idin fudiyootay inaad labada dhinacba qaadan kartaan. Adiga maxaa kugu kalifay inaad Oslo qaadatid? Ani waxaa igu kalifay culimada qaar waxay dhaheen qoraxda meeshay ka dhaceyso waa ku xiran kartaa. Culimada qaarna ay u fadoodeen Maka in lagu xirto. Marka ana culimada oo meesha qoraxda kugu dhow wadanka muslimiina wadan muslimiina waxa kugu dhow Turkiga deelo, laakiin meesha qoraxda kugu dhowda ay ka dhaceyso waa ku xiran kartaa. Ay dhahe waqti waxaa jirayso oo waqti yaraan doono oo habeenkii badnaanayo oo soonka yaraanayo. Markaana haddeer waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil oo kamid ah dhalinyarada ku nool waqooyiga Norway, gaar ahaan magaalada Buudo. Ismaaciil, waxaad bal nooga warbixinaysaa in yaro kooban sida ay tahay magaalada Buudo dadka markay soonta waxaa jirta xoogaa waqti ka duwan waqtiyada aynu naqaanay ama waqtiyadii dadka Soomaaliya iyo wadamadan aynu ka nimi, si looga soomi jiray farqi baa u dhexeeya wadamada waqti kooban baa ka soomi jiray, wadankana qoraxyo kama dhacaso. Marka miyaan la odhan karin farqigaas weyn kolay dadka wax badan oo waxay ku abuurtaa conflict wax badan? Adiga bal maxaad nooga warbixisaa shaksiyan markaad wadankan timi, wixii kugu yaab ka badan markaad soontan aragtay iyo waxyaalahaas? wallaahi wixii ugu yaab badnaa horta macnaha meel aan garanayn ama cimiladeeda aan fahmi karin ama jadwalkeeda aan fahmi karin, horta dhibaatadeeda aad bay ugu dhibaato badan tahay. Dabcan dadna waa macnaha soonka, dhinaca soonka haddaan u fiiriyo dadna waa inay ku soomaan dhinaca Oslo, dadna Maka ay ku soomaan. Dabcan sideeda macnaha sida islaamka meeshu uu kaaga dhow yahay inaad ku soonto ama macnaha in Mako ama haato ama haato sida dadka u kala duwan fikradahooda, sidaasaan leeyahay aniga. Adiga akhila soomaaliya? Yeah. Adiga ismaaciil? Ani Maka la soomaaliya. Waxaad Maka ku qaadatay? Yeah. Waxaad Maka ku qaadatay? Dabcan Maka waxaan ku qaatay macnaha in dabcan meeshan cimiladeeda ay mujadadeeda markaan qiyaasay inaan Maka aan ku soomo ay ilaahatay. Oo culimada mise fleetkaad raacday mise horta meesha aad joogto macnaha in meesha aad jirto ku yaallo culimada meesha u badan yihiin horta inaan ku soonto waa waajib weyn. Aad bay umaadsan tahay. Jaama ahaan marka la eego waxaan filayaa waagii hore marka wadanka timi fikirka madan aaminsanaao ismaadan lahayn waxaa dhacasa wadan waxaad imaanaysaa sidan oo kale waxaan u dhacayaan ama cimilada noocan oo kalaa leh, maxaad dareentay markaad wadankan timi? Maxaase u yaab badna? Waxyaala igula yaab badnaa waxyaala badan horta lama soo koobi karo 1, 2, 3 waxyaala badan. Laakiin midda hadda markaan la xiriiro cibaadada la soo cinaha la xiriirka markaan hadda kaaga soo qaado waxyaala lamid waxay wadankan waxa jira filter oo cuurtii qodobaha iyo sabar waqti kulanaa saaroo kale salaada waxaa jirta waqti salaada casarka inta la adimo oo la tukado maqribkiina hadda laga dabaaqayo isla markiiba asalaamu calaykum salaam kuliya waqti qowa macnaha salaadii 5 salaadba wax u dhexeeya salaadii kale wax yar oo kooban dhowr daqiiqa waqti sabar kun xoogaa salaadu way kala dhexeeri. Waxaan igula yaab badnaa waxa weeye meeshaan ugu dhaqaada joogno qorax ma dhacdo ifcal maashi waxa aad u rajaysanay saati 10 ayba waxa weeye ba macnaha ba hadii shaqo noqoto hadii hurdo noqoto waxa aanas wax raacaysa wixii aad ugu ala maamulanis ala on qayb table kaga leeyahay wada samaysanis. Laakiin cimiladu hadda saas ma aha macnaha waa wax run go'an oo sharci leh macnaha in inaan waqtiga dhaafinayn marka waxa aan igula yaab badnaa waxa weeye meeshaan marka aanu waxaan garan jiray Soomaaliya
waxaan joogay maalin iyo habeen ayadoo dadka Soomaaliya la hadlay leeyeen waa saaxiixan anigaan aad duur qadeeynay saacadiina waa waxba ma ka dhixin hal saac laga yeeyo dhaxaya qorraxda korkeeda taagan tahay labaha meel saddex meel inaan saaxiixan dac wasiixan way nag hordo way soo dhixweeyday waxa jira baalada dadka markay taramaan raacana in ama raacana waxna basas ka tiraa gadeero kala mid yarada indhaha lagu xidho kala lagu tiraa qof maartay inuu waa rilaxsi ku qaato waxay gaadheera baalahaas waxa weeyta inaan ku xidho kusay inaan soo saaxiixan horta bal xogaa mugdis dirasi waye mugdi malaan 24 saac waxa weey waa dhar night waa xayaala badan waxay uga ka badnaayo kala waxa kamid ah anoo warbahayno waqti rabadaan waxa ku socda halkaan marka meesha degay waxaan ka wada koonfurta dhinac isaa ka maalahan fasu ilaado nafas uu go'o wasluu ciil xasaab rabaa ana waxaan afuray 4 saac iyo barhamayn 4 saac iyo barhamayn anoo marka afuray Soomaali taraa wixii inta laga baxay baba la saxsaxdaba shan saaxiibnay waa waqti damiicna marka aan u afuray waxa ay uga banaway markii aan anigu halkaas aan u afar saaxiib afuray imid kasoo duulay aan wooyiga imid baa anigu iska soo maray on the system ki waxaan la soconaa meel isbuuris ka dhex jira waxaan arkay dadkii guriga la degana qayb kamid oo afar saaxiib madaxba gacan saar waxaan sii dadku macnaan waxa jira waxa dad qaar ba soo maray markaas aan lugu afar waqtigiis bar joog anigu waxaan la soo maray konfurta waxaan la afurnaa wadanka makan raacsanay marka adu waxyaalo calaashan la yaab ay ugu noqotay laakiin markii dambe alxamdulillah arbaadi wixii markii horta lagu xayala diraadanka waxa dabacad u dhay waxa dil wacal celi wacal ama wixii badan ay wixii in badan arag walaal qofsan sawal xabaad ka fahmaysan waxyaalo badan oo waxyaalo hada ciwaada ma ka inta yar kasoo qaado xayalo macna dhanka ciwaada lamida oo salaadi iyo qol waxa weeyaa isku waqti la tukuro xayalo waxa arkay sare kale meeshan adin Soomaaliya ama wadamada carab oo kale ama wadamada waxa adin sheekh adimiyo waqtigaas adin ku adawa salaad oo iku bareysan salaad oo lagu adimaa lagu aqoon laakiin xayaa halkan ajaayib waxa ka jira salaad waxa laga fiiriyaa website ka saka fiirsan salaad waxa uu soo galay waxa soo baxay waxa maalin shan daqiiqo mar dib ku xasaa marka waxa sii dollar kisba bedelaysa salaad marka waa inaad la socoto ana waxa aan barsa salaad iyo shar waxa afurtay 7 daqiiqo waxa laga maanta 7 daqiiqo afurtay macna hoos u dhacay wixii waa wax kana aan la socoto baa waa in la socoto aad yaa taas waa cimilooyinkii qabkeeda iyada naftirkeeda marka cimilada naftirkeeda aan soo eegno xilliga finta adiga dhigma qalka kale waxa filay xilliyada inaan soo joogin laakiin waxa jirtay xilli dadka qaar markaa wareystay koronayaan xilligaas sheekeen saadir ah soon waxaanu salaadada ku jirnay iyo wasaas saaramse in soon in la soo mi jiray xilli ay finta tahay oo kasoo qaad marka ay iskuulka ardaydu ay tahay kasoo abaa intaas kasoo noqday iskuulka iyagu jooga ay ku afur jiray ama qofkii isagu shaqadii ka soo bixin ba 6 saacadood 4 saacadood iyo waqtiga fintaka oo qowo qabowahay macnaha inta maalintii waa wax taxanaya maalintii dhawaasho saacadda wada ku habeen marka dees rabadaan kuma sida ognahay macnaha waa inta u dhaxaysa waqtiga asxuurta iyo inta faraxa ka dhacaysa hada waa afurkeed marka naftirkood qorax dhacdo ay fiirsadaan ma lahan calaashan waa qiyaas la sameeyay imagination waxa ay isku sanbool sameeyay waa marka maalintii waa inta samaan inta sabir way qorax ma baar karaan soo marka dibta jirta waxa weeye waxa laga yaabaa 12kii markay ahayd oo barqad yahay inuu soo urtay ninkii kooli doornimo afray dhammaaga tadal xisaa uu sameeyay qofka dhan waa waxa kooli doornimo soo shaqada ku jira ama waxa weeye iskoolka dhigana waxa wax leh qofkii inuu afraa laga yaabaa marka waa sax way jirtaa waqtigaasna way jiray calaashan waa waxyaaraha cunaha cusubinka la yaabisi waxa weeye cunaha wadan afray 20 saacna hadda waxa la qiyaasayaa hadda rabadaan mar rabadaan ku dambeeyay dib uu soo dhacay anaha dhowr durso sidii rabadaan ka dhur rabadaan ka dib waqtigaas uu iimaanaya waayo rabadaan ka roodo waqtiga uu soo ayno xayaal waqtiga uu sii daqan go'o uu sii yaraan uu sii yaraan waqtigu isku reeyo bilbil buusan qasuu yahay marka waa sax waa dabeecad jirta waa wax jira weyn waa wax sax weyn jirta waqtiga dadka dhan ay soo manyeen ba wax ka yarto minaha todoba saac xiga oo qofku soo xinto shaqadii aad oo soo dee break time shaqadii aan la gaarin ama iskuulka dowsi aan waqtiga soo gaarin waxaad halkaa ka daawanayseen oo aan idinku soo gudbiyay barnaamijkii soonta iyo sida looga soomay waqooyiga Norway oo siyaalo kala gedisan dhalinyaradu ay uga warrameen waxyaalo badan oo ku fajac geliya ama aad la yaabtay in aad ka maqashay iyaga laftirkoodu markii ay yimaadeen halkan aad bay waxa ula yaabeen waa habeentii
iyo isku dubartii wariye suugule oo idin leh ismaqal arag dambe oo xiiso leh intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Waxaan ilaahay, assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.